السلام عليكم. halkii aynu ka bilaabi doonaa waxaynu maanta ku balansanayn in aynu responsive ka dhigno. tusaale ahaan haddaad kan u fiirsato markaan joogno about oo kale haddaad soo yarayso way soo simanayaan dhammaantood waxayna gaadhayaan ilaa kii hoose oo ma qurux badna halka kan kale markaad joogto about-ka ay qabsanayaan screen-ka oo dhan qaybtii header-ka dhinacana ay qarsoomayso markaasaynu sidaa ku samayn karnaa. header-kan iyo qaybtan javascript ayay u baahan tahay si looga dhigo mid button-kan loogu soo daro. marka isaga waxaan ka dhigi doonaa cashirka ku xiga waa code yar oo kooban oo javascript ah ayaynu cashirka ku xiga ku samayn doonaa. balse waxaan maanta samayn doonaa bal qaybahan kale ayaynu samayn doonaa si uu header-ka kale u qarsoomo marka la soo gaadho halkan oo kale. si aan taa u samayno marka koobaad waxaan teganaa style.css-keena style.css-keena hadba kaan doono iminka waxaan teganaa style.css-ka kaan ku shaqeynayna markii horeba haga ugu dambaysa ayaan waxaan ku samaysananaa responsiveness baan bixinayaa then comment ayaan gelinayaa responsiveness-kii baa halkan ka bilaabmaya. media query ayaan isticmaalanaa waxaan odhananaa add haddaan kan tagno waxaan ka bilaabi doonaa media query ayaan isticmaali doonaa add marka koobaad header-kan aynu qarin doonaa waxaan odhananaa media screen and then waxaan odhananaa maximum width-ku haddii width-ku uu yahay 800 oo pixel oo kale 800 pixel haddii lasoo gaadho waxaan odhananaa marka header-ka display none oo kale on save gareynana then header-ka meesha ka baxaya. markaan save gareeyay header-ki baa meesha ka baxay. header-ka ka baxo laakiin sections-keeni halkoogii bay joogaan. waxaan doonaynaa inay sections-ku ay qaybtan oo dhan qaataan ay wada qabsadaan. kabacdina si aan taa u samayno waxaan odhananaa section waxaan odhananaa margin left ha noqdo 0 then wataa cirifkana lagu soo dhagay. button-kii xaggaa sare un baa inaga dhiman laakiin hadda home-kan iyo home-kani way isku egyihiin. button-kan baa inaga dhiman home-kan iyo home-kani way isku egyihiin. okay qaybtan hoose aan imananaa qaybtan hoose ee about-ka waxaad aragtaa in uu kan ay yihiin buttons ama ay qaabkoodii hore yihiin halka kan about-kiisa haddaad tagto ay full screen yihiin waxaan u yeedhanaa class-ka about-ka ama dhifka ama section-keeni about-ka waxaan odhananaa markaan about-ka u yeedhno marka koobaad boxes-kan dot baan odhanaa class waxaa jiray boxes oo mid kasta wuxuu ku jiray box buu ku jiray iyo class guud oo boxes ah ayay ku jireen. waxaan odhananaa display-googa marka hore wuxuu ahaa flags display-googa imika waxaan odhananaa block ka dhig haddaan halkan tagno display-googa waxaan odhananaa block oo save gareynanaa then way iswada hoos yimaadeen saad aragto mid kasta dhinacan ilaa cirifkaas ayuu haystaa markii hore laakiin flags ayay ahaayeen. intaa ka bacdi waxaan u yeedhanaa box kasta calaa box baan ugu yeedhanaa waxaan u yeedhanaa box kasta mid kasta class box la yidhaha buu ku jiraa waxayna kusii wada jiraan dhammaantood boxes classka boxes horaan soo dhiganay intaa usoo aragnay. waxaan odhananaa width-kooga ka dhig width-kooga 100% oon save gareynanaa cirifka ilaa cirifka ah ayaa ay qabsadeen laakiin waxa weyn height-kooga ayaa yar badan waxoogaa. waxaan odhananaa height-kooga waxaad tidhaahdaa 5 rem keliyata 5 rem ka dhig waa ay yaryaraadeen sida kan oo kale waayahay. waxaan raacinanaa margin bottom si ay waxoogaa u yar kala go-aan margin bottom waxaan odhananaa 1 rem oo kale waxoogaa waa yar kala go-i waxaan raacin sida oo kale items-kani way soo iminka qoraalkan ku jira waxaad aragtaa qoraalkan box kasta ku jira in ay soo yaalaan oo qoraalkii yani box-kii uu kan yahay wixii ku jira inay soo hoos yaalaan. marka waxa ku jira waxaan odhananaa display-googa flags ay isku garab yimaadaan qoraalkan iyo sawirkan yar oo kale isku garab yimaadaan iyo icon-kani on save gareynanaa then waa ay isgarab yimaadeen. waxaan intaa raacinanaa align items align items waxaan odhanaa center
centerka ay dhamaantood isku wada align garayni waxaan raacin gap oo xogaa hoostiisa ka jiraan waxaan oranay gapkana 2 rem oo kale xogaa oo leer kala durqi oo space yar ayaa ku soo kordhi waxaan oranay marka icon kasta iconiska waxaad aragtaa in ay xagga sare ku dhagsan yihiin xagga sare inay ku dhagsan yihiin horta bal waxaan oranaynaa itemiskan yar iyagana xogaa bal aan yarayno way waaweyn imika waxaan oranaynaa icon kasta waxa uu ku jiraa ama waxa loo yaqaan i haddaad soo fiirsato i buu icon kasta ahaa oo haddaan soo fiirsano elementka iconka wuxuu ahaa i haddaan soo eegno about sectionka icon kasta wuxuu ku jiray i okay waxaan odhanaynaa font size-ka 2 rem marka hore 3 rem ayuu ahaa okay waxoogaa waa u yaraaday waxaan ku xigsiinaynaa marginkiisana waxaan odhanaynaa 0 on save garaynaynaa then waka centerka ayaa la yimiday waxaana loo eegyahay sida kan waxoogaa margina markii hore ku jiray then waka imika aad ayaa loogu eegyahay kan oo kale ayaa loo eegyahay haddaan oo soconno qaybtan skillsku caadi laakiin haddaan tagno qaybtan contactka waan kana tagno contactkiisa kan contactkiisa way soo siyaalaan marka la gaadho 800 pixel iyo wixii ka yar halka keenana ay iconskiisa iyo dhammaan xogtii wixii ay cidhifka galayaan oo ay qarsoomayaan waxaan u yeedhanaa marka sectionka loo yaqaano contact sectionka waxaan odhanaynaa waxaa jiray box ay ku jireen dhammaantood oo main box ahaa main box casharkii horaan soo aragnay main box waxaan odhanaynaa main boxka displaygooga waxaan odhanaynaa block markii hore waxaan nidhi flex block baynu nidhi then waa lasoo simiday markii hore flex bay ahaayeen way isgarab yaaleen block baynu nidhi then waxaan odhanaynaa mid kasta gaar baan ugu yeedhanaa tusaalehaan kan cidhifkan oo kale waxaan usoo bixinay kan lefty qaybtan iconsku inagu jiraan left baan usoo bixinay leftigan u yeedhanaa waxaan odhanaynaa iconiskan ku jira gaar ahaan ama qayb kasta class kale waxay noo lahayd info loo yaqaano tusaalehaan qaybta koowaad class info loo yaqaan bay lahayd qaybtan kale 3 class oo info ayaa inoo jiray marka hal mar baan u yeedhanaa info waxaan odhanaynaa margin bottom waxaan odhanaynaa margin bottomkiisa 1 rem si leer kala go hoosta la iska wada jira imika ka bacdina waxaan raacinaynaa iconiskan u yeedhanaa iconiskan laftigooga waxaan u yeedhanaa dot icon class loo yaqaano icon waynu samaysanay markii hore waxaan odhanaa font size-ka xogaa hadda way yar waawen yihiin waan yaraynaynaa 1.5 rem oo kale ayaan odhanaynaa then waa ay yaryaraanayaan waxoogaa waxaan raacinaynaa sidoo kale heightkooga ayaan yaraynaynaa ama heightkoogan isleekaysiinaynaa waayo kaa dhexdoo kale uu ka wen yahay heightka waxaan odhanaynaa 5 rem buuriskiisana waxaan odhanaynaa isagana buuriskiisana waa 5 rem waan save garaynaynaa then waa la isleekaaday laakiin waxaad aragtaa in ay problem ka yimid oo iconkii xagga sare ku hadhay keliya waxaan odhanaynaa text align then center then muxuu imanayaa centerka ayaabaa uu imanayaa marka waxoogaa waxaad moodaa inay imika aad isku dhow yihiin kan iyo kii hore waxaa hadhay qaybtan formka ayaynu isagana waxoogaa bal aynu shaqo ka yar qaban doonaa leftigaas ayaynu kasoo baxanaa waxaan u yeedhanaa isaguna wuxuu noogu jiray class loo yaqaano left classka waxay noogu sii jiray form class loo yaqaano right waxay noogu sii jiray form buu inoogu sii jiray gaar ahaan inputkan u yeedhanaa inputka waxaan odhanaynaa heightkiisa 50 pixel oo keliya 30 pixel oo keliya ka waxoogaa waa yaryaraadeen sida kan oo kale ayaa yaryaraadeen marka waxaynu saa ku samaynay oo aynu responsive kaga dhignay web page-keeni marka la weyneeyo waa qaabkaas marka la weyneeyo marka la yareeyana waa qaabkaas weeyaan haddii la sii yareeyo waa qaabka weeyaan waxaan casharka wixii ku samayn doonaa butaniskan aynu ka dhigi doonaa kuwo shaqaynaya la soo casharka xiga thank you